halka aad arkaysan waa xuduud wana buuraley waxaana lagu baabiyay ciidamada aad ku tirsan tahay ee sida khaaska u tababaran ciidankaas markii la baabiinay iska caabin fara badan ayay sameeyeen mudane in xoogaa wax micnaysaan qado maqayad ma halkan horsuuga furanta inta haysatid niyo cun intaan istaa cuna halkan waa buuraley iska jiraa ha ka dhicin ukaadiye waxbaan dareemay kulli waxbaa qaldan maxaad akhbaraysaan tali waan dadaalayaa waan ka baxaynaa maysan dhammaan aniga ka saaraya adigu ku isdejiya idhegaysa talaab aniga qabow daranayaan ahaayo mana awoodna xerigan inaan siyaysano annaga tabartu waa naga dhammaatay maxaan samaynaa marka meeshan qabow baa ka jiro talaab waxaa ii ballan qaada haddii uu wax gaaro wiilkayga noloshiisa inaad ka fikirayso wixii u baahdana aad siinayso waa ballan anigaa garabkiisa taagan taliya maxaa kugu dhacay amarkayga ma qaadateen haa taliya amarkaa waan qaadanay waa nigu faanaa maya taliya tali maxaad samaynaysaa noloshaadaa kuga maarin tali tali waa ku barya waan badbaadayna wax yar baa noo hara tali maya taliya sidaas ha samayn waa ku barya tali taliya maya maya tali noloshaadaa kuga maarin tali maya maya taliya tali tali maxaad samaysa tali ballanku wuxuu yahay saaxiibka ayaa ballanka qaada ballankiisana waa inuu uufiya saaxiibtinimadana adkeeya aabbaha ayaan saaxiib ahayn waana wada shaqayn jirnay balse maalin maalmaha ka mid a shil ayaan qabsadanay aabbaha aabbahan noloshiisa wuxuu ku waayay aniga dartay ma aqaan falkaas aabbaha wax u sameeyay laakiin runta waxay tahay xaaladda markaas waa adkayd waxaan ahayn dadkiisi yaala waqti walba nolosheenna waxaan ka horumari jirnay nolosha dadweynaha mana baqi jirin go'ankeenana mid ayuu ahaa
kulankaaga aad aan ugu faraxsanahay doctor saad hawshaad ii dirtana si wanaagsan aan u soo qabtay anigaba sidoo kale ayaan ugu faraxsanahay kulankaaga doctor waxaan rabaa seen arrimihiisa inaan kaa wareysto waxaad ka wadaa soomaa may jarsaan qofkaas adiga aad ka hadlayso aniga walaashii ayaa dhashay adiga middaas inaad ogaatid ayay ahayd qaasihii isaga ayaa saaxiibo ahayn anigana waxaan rabaa arrimahooda inaan kaa wareysto qaasi miyaad idhaahday runti ninkaas wuxuu ahaa nin aad iyo aad u karti badan howl walba loo dareen waxay ahayd mid uu aqoontiyada leeyahay isaga sidaas darteed ayaa gruubkooda loogu xishay in ay hawshaasi soo qabtaan balse markaas kadib iyaga dhibaato kale ayaa qabsatay oo meesha ayse ka filayn si markii lagu fiiriyo qof aad u wanaagsan ayaa tahay waa runtaada haddii aan aniga qof wanaagsan ahaan lahayn bakistan kama aan shaqayn lahayn adiga mashruuca qaasi maxaad qabiya uga tagtay aniga mashruucaas waxaan qabiya uga tagay waxay iila noqotay saaxiibkii isaga in aan khiyaanahay haddii aan mashruucaas sii wadi lahaa ma xumo laakiin hadeertaan qorshaha uu seyn wada maxaad ka leedahay wuxuu arkay qaasi barjektigan in uu wax muhiim ah leeyahay markii aan arkay qaabkii isaga u waday wax natiijo aniga iga muuqday ma aysan jirin waqtigaas balse waxyaabaha dhacaya ayaa waxay noqon doonaan waxyaaba lala yaabay dadka aan qanicin waad saxan tahay aniga io aamin saaraha ikhtiyaar wax walboo dhacana aniga waxaan ku qasbanahay zed noloshiisa inaan ilaaliyo aniga fikirkayga sida uu doono ha noqdo doctor said laakiin shaqadeeda haddii ay noqoto waan ilaashanaya hal midna waan aaminsanaa taasoo dadka hawshaan hore u wadi jiray in ay ahayn dad aad u wanaagsan waajibaadkoodana gudanaya maadaama hadalkaas afkaaga aan ka maqlay waan ku faraxsanaa